وزير وزارة أرمها جدها سومالي لان محمد كاهن أحمد وليا ماملك قبل كسناك سراكيش إذا ماذا قلب كسيدة يسيدة وكلا حبناها قولها قورتها إحلمت على ذاها مركي لباريه معيلة فوين أي أكل من البابد وفرنايين ورباهم تندب تشوفك هيدا لقاتي وأيولك مدح دقاماتك بقرة يو وحقرتك لبدي بلود إدوان دريرت الدقال كده مرتي دق ماذا در لوني إكونفورت عيلة فوين قبل كسناك كلان كاني مركي يسودا ماري برسار قبل كسناك محمد أحمد عالم تيم برو أي كور بهي وجدد كلان كان حكومة سومالي لالي يلتاي وأيولكي مدح دقاماتك لبدا سبولا سمية ناي labadii qolo ay ka dhaxaysay shaqaaqadii ka dhacday dareen weynay eelfeyn degmada eelfeyn waxaan isugu dhamaanteen iyagu hadlaamay hayne in amarrada xukuumiga iyo go'aamada ay ka doonayso guurtii ka dhaxdhaxadinaysay labadooda inaan u sheegno xukuumad ahaan waxa la faray lagu amray laga bilaabo maanta maalintii bari oo 3-4 inaan la arki karin wax ciidan beeleed ah oo meel ku urursan cidii إذا الميل كور السنة الجوار كنا قاعد دولتي دولية دولتي يقلنا دولتي باكو دعية سنة تاسو قل عن عدول بينك هادرتو وهي عيد الميل شيدا طلبات وحال عمري إن الله أرك كريم إذا اللي يالي عد قور الزيتة أول سوق اللي كرتنا جارو أما تقولوا أما عيل اللي سوق يمدو طو ما منو طاينا إن الله أركا كيس دي وين حق بالك قاضية ولو محكمة والله قدرية عيد كستا oo hadal ama af ama taakulayn kaga qayb qaata shaqaaqadaas inay sii horuso iyadana in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan meeqaam kasta uu leeyahay in annagu xukuumad ahaan aanu soo diyaarino cidda xidhaha u ah labadan qolo oo laga saaray ciddii ugu dhaweyd ahayd xidhayaasha oo in qoladooda xidhideeda oo ka baxsan Saacad Yunus iyo Bixiyadaba inta laga saaray labada qol ee ugu dhowaa laga dhigay cidda reer Sanaaga oo ugu dhow labadooda oo aan ka soo kaxayn doono xeer kaabo waxa raaca qodobadii ay guurtii soo jeesay oo ah inay qol walba keensato 22 xubnood oo shirka ugu qayb gala oo ay ka mid yihiin dadkii libaraha ahaa dadkii aan badda ka dhintay oo ku agoomay ama kii walaaki ka dhintay midoon cidii qacanta ku dhacday ee dhibana ahayd inay qol walba 22 ka uga mid noqoto waxaa la amray inay intaa ku soo diyaar garoobaan maalinta khamiistana iyagoo isu dhan ay maalinta khamiistana gool ay yimaadaan labada qolaba si wanaagsan bay u aqbaleen way qaateen culimadii reer eelfeyn oo joogteen way noogu ducaysay waxaan rajo wanaagsan baan qabnaa waxaan filaynaa toddobaadada soo socda haddii la ilaah si nabadgelya roobkuna noogu daay inaan idin soo gudbin doono waxaanu ka digaynaa cid kasta oo qaalaano ururis arintaas oo kaga qayb qaadanaya tirada ama cid baan taakuleynaa tirada ama afxumo iyo kala fogeyn meel kasta oo gudiyada dibadba waa loo soconayaa sharciga salaaba salaaba waafsan maana ga qaadaya waa markii ugu horeysay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland si toos ah ula kulmo waayeelka beelihii colaaduhu ku dhexmareen deegaanada Cilafoon intii wasiirku ku sugnaa halkan Maxamed Cabdi Barre Star TV